faafahina dheeraada ayaa laga helayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dawladda iyo kuwa Ahlusunnah Jamaaca ciidamada dawladda federaalka ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga booliska Gurceel iyo dhammaan xaafadaha koonfureed ee magaalada oo ay ka qabsadeen dagaal culus oo ay la galeen kooxda hubaysan ee taabacsan Ahlusunnah Jamaaca dagaalku waxa uu wareegay dhanka waqooyi ee Gurceel iyadoo daryanka rasaasta laga maqlayo dhanka jaamacadda iyo aaga Ceel Cali Faarax oo difaacaya waa Ahlusunnah hubaysan khasaare isugu jira dhaawacyo iyo dhimasho ayaa laga soo warinayaa inay soo kala gaareen dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka kuwaas oo iminka lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee Gurceel qaar kalena waxaa loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka galmudugga warar dheeraad oo ay ka heshay shabeelle magaalada Gurceel waxay sheegayaan in si gaar ah loogu dagaalamayo aaga guriga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan gudaha magaaladaas dagaalka ayaa waxa uu ku sii hoobanayaa dhanka bari oo ay joogaan ciidamada taawacsan culimada kuwaas oo halkaas difaac adag ka sameystay dagaal xoogganna waxa uu ka socdaa aagga jaamacadda oo ah fariisinka keliya ay isku urursadeen Ahlusunnah kadib markii ay isaga baxeen xarumihii kale oo maamulka oo iminka gacanta ay ku hayaan ciidamada dawladda iyo kuwa daraawiishta galmudugga madaafiicda habaawga ah ee labada dhinac isku tuurayaan waxay ku habsadeen goobo ganacsi xarumaha caafimaad iyo sidoo kale xaafado dad shacab ay degan yihiin oo dhaawacyo iyo burbur ayaa ka dhashay saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug ee Gurceel ku sugan ayaa sheegay in dib ay u qabsadeen gaari beeba ah oo horey Ahlusunnah ay ugu qabsadeen ciidamada gorgor kadib dagaalkii bool ka dhacay dhammaadkii bishii hore taliyaha Gurceel kabtan Cusmaan Cali Hudey waxa uu sheegay in guul ay tahay dib u qabashada magaalada Gurceel dhamme Cusmaan waxa uu qoraal u soo saaray ku yiri waxaan ugu bishaareynayaa shacabka degmada Gurceel in guusha dhammaystirkeedu uu ka dhiman yahay wax yar insha Allah yiri lama oga waxa uu noqon doono go'aanka kama dambeyska ee Sheekh Shaakir kaas oo ku sugan gudaha magaalada Gurceel inuu isdhiibi doono ama inuu ka carari doono gudahan magaalada Gurceel walow gudahan magaalada ay ku hareereysan yihiin ciidamada gorgor iyo kuwa haram cad oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa galmudugga Ahlusunnah waxay xooggeeda isugu geysay inay mar kale ka soo muuqato siyaasadda galmudug balse taasi waa ay awoodi laadahay xilligan maadaama magaalada kaliya oo ay qabsadeenna awood loogu saarayo warar aan lagu kalsoonaan karin waxay muujinayaan in saraakiil uu ku jiro taliyaha guutada 15aad qaybta 12aad General Mascuud Maxamed Warsame uu dagaalka dhinac kaga jiro oo uu hoggaaminayo ciidamada xoogga dalka General Mascuud waxaa la xusuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii Ahlusunnah horeyna waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Ahlusunnah xilligii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ku sugnaayeen Dhuusamareeb dhinaca kale dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan dagaalkaas waxa uu dhexmaray ciidamada taawacsan Ahlusunnah iyo kuwa dowladda gaar ahaan xoogga dalka qaybta 72aad ciidamada taawacsan ee Ahlusunnah waxay u ruqansadeen dhanka Gurceel walow iyana halkaas ay go'doon ku galeen Yaxye Maxamuud Maxamed Shabeelle TV Muqdisho.